waxaan u mahadnaqaynaa Ilaahay oo ino saamaxay fursada tan iyo halka kan inaynu caawa aynu isugu nimaadno oo aynu kulankan muhiimka ah aynu ku yeelano. Mahadnaq Ilaahay ka bacdi waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa mahadnaq aan la soo koobi karin dhalinyarada gobolka Saaxil, qaasatan Berbera, sida ay u muujiyeen cududooda doonista mowduuca aynu halkan ku xusnay, iyo sidoo kale siday u tixgelinayaan elderisku marka ay la wadaagayaan mowduucyada noocan oo kale ah ee nolosha dadka muhiimka u ah. Mowduucani laba sababoodba muhiim buu inoo yahay. Kow, mowduuca ciwaanka xaflada tan aynu caawa isugu nimid waxa weeye ee doktorku Maxamed Cabdi Gaboose oo ah sidoo kale gudoomiyaha urur siyaasadeedka Barwaaqo waxay ku saabsan tahay doorka dhalinyaradu ay ka ciyaari karaan horumarka iyo sidoo kale siyaasadda. Muhiimad gaar ah inoo leeyahay haddaynu dhalinyarada nahay. Sababtu maxay tahay? Sababtu waxa weeye dhalinyaradu waa cududda ugu muhiimsan marka la eego asadka ugu muhiimsan ee dhalinyaran karo. Asadka ugu muhiimsan ee dhalinyaran karaa waa dhalinyaro, waa human resource. Human resource-ka aynu haysano weliba cududda ugu sii muhiimsani waa dhalinyarada, waayo energy bay hayaan aan la taaban oo potential ah oo u baahan in laga faa'iideysto oo looga faa'iideeyo dalka iyo dadka iyo sidoo kale diinta. Taas sababteedu waxa weeye markaynu eegno bulshadeena waxaynu haysanaa bulsho ay dhalinyaro tahay in ka badan 70%. Asadka intaa leega 70%-ka ayaa loo baahan yahay in lala wadaago mowduuca muhiimka ah ee u ah nolosheena dailiga, ta socotada iminka socota, ta tagtada, iyo ta sidoo kale soo socota. Marka mowduucaas waxaan u baahanahay inaan u dhug yeelano, inaad fiiro gaar ah u yeelataan oo wixii su'aalo u baahan su'aalo ka weydiisaan gudoomiyaha inta uu nala joogo, waayo waqti yaroo kooban baan haysanaa. Waqtiga yaroo kooban waxaan u baahanahay inaan sida ugu badan aynu uga faa'iideysan karno aynu uga faa'iideysano. Bismillaahi raxmaani raxiim, alxamdulillaahi rabbil caalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin, wasala allaahuma calaa nabiyina muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Nabiga ha ku sallino, nabiga ha lagu salliyo. Ugu horeyn Ilaahay baa mahad iska leh, marka labaadna waxaan u mahad celinayaa aqoonyahanka iyo dhalinyarada iyo haldoorka reer Berbera ee caawa halkan jooga ee na soo sharfay ee na soo karaabeeyey. Berbera waa magaaladii xadaarada iyo ilbaxnimada adduunkana. Ilbaxnimada iyo xadaaradu xeebahay ka bilaabantaa. Dhalinyarada iyo aqoonyahanka reer Berbera waxaa laga filayaa inay xadaarada iyo ilbaxnimada markhaati u noqdaan muurad oo ay ka muuqato nolosheena iyo habdhaqankeena iyo sidaynu dadka u qaabilayno iyo sidaynu martida u soo dhaweynayno. Taasaan ka filayaa dhalinyarada reer Berbera oo magaciini ku hadlaya. Waxaan jeclahay hadalkayga inaan ku koobo laba qodob. Qodobka koowaad, su'aalo badan baa waxay la xiriireen ururka Barwaaqo wuxuu kaga duwan yahay ururada kale, iyo qodobka labaad oo ah maxaanu idinka filaynaa haddii aad tihiin dhalinyaradii iyo aqoonyahankii reer Berbera. Qodobka koowaad, si aan uga jawaabo aan iyaroo arara ka horeysiiyo ama gogoldhiga, sidii hore loo sheegay, maanta waxaa la go'aaminayaa 10 sano ee soo socda saaxadda siyaasadda ee Soomaaliland sida u ekaanayso.
saaxada siyaasiga cid ku jirta 10 sano ee soo socdana waxay jaan goynaysaa 10ka iyo 10naanka ku xiga sida uu akaanaya sababtoo ah cida aynu doorano 10ka sanadood waa cida aynu masiirkeenii gacanta u gelinayno ee aynu leenahay garwadeeno labadooda hoggaami sida daraadeed maanta waxaynu hor yaalla inaynu go'aan muhiim ah qaadano go'aanka muhiimka ah ee aan qaadanayna waxa weeyaan cidda inuu islaanahay dalka iyo dadka iyo diinta ayay dani ugu jirtaa inaynu masiirka ummada gacanta u gelino oo u haaneedno go'aanka markaad qaadanaysana waxaad u baahan tahay maadaama aad tahay qof caaqil ah oo waliba fursad u helay inuu wax barto inaad go'aankaasi taxaddar loo qaadato war go'aanka reer berbero inaynu si taxaddar loo qaadano inuu ka fiirsano diyaar ma u tihiin ururka barwaaqa haddaba muxuu kaga duwan yahay ururada kale haddii aanu nahay ururka barwaaqo waxaanu isku kabaynaa laba arrimood waa talada waayeelka iyo tabarta dhalinyarada waxaan uga jeedaa waxaan la hogaaminayaa nin waaye araga oo lasoo tijaabiyey oo hayin ah oo muddadii uu soo shaqaynayay ee institutioniska dowladda uu soo maamulayay rikoord wanaagsan ku leh aragti iyo fishana xambaarsan tabarta dhalinyarada maxaan uga jeedaa waxaan uga jeedaa tabarta dhalinyarada sidii doktorku sheegay doktorka mooyaane hoggaanka ururka inta kale oo dhan waa dhalinyaro anigoo idinkaydin matalayaabaa gudoomiye ku-xigeenkii koowaad oo dhalinyarada ka tirsan marka labada arrimood baanu isku kabaynaa oo isku laraynaa waana labada arrimood ee ummaduhu ku hana qaadaan in talada waayeelka iyo tamarta dhalinyarada la ysku laro qodobka labaad iyadoo aanu ku faahfaahin doono manifestka iyo brogaramka xisbiga oo aad ka qaybgeli doontaan doodiisa waxaa mabda' noo ah in ururkan dhalinyarada iyo aqoon-yahanku ay u noqdaan saldhig السلام عليكم ورحمة الله وبركاته آدي آد أيان دين كوما هادين إنا بل يرد حوق له إما داش سوع مرتي وحانا رجين إنا إنا ننكا كليا ما هي لبضا دنبا أن وحكا لفايدي سنو أنكو يسوالو يسوي دارسي وحول بابا إنا نحن باري دونا إن مقالة دان بربرعا وحانو تشوغا waxaan la siiyay fursad 10kii sanaba marna soo maraya dhalinyaradan hadda halkan joogta fursadan waxa ku xigeysa iyagoo 10 sano kadib hadana maray marka waa waqti dheer oo ayaha dalkaaga lagu yiri 10 sano kadib ka talinays marka inaadan khaldamin inaad eegtid maxaan maanta qaban karaa anigu dalkayga iyo dadkayga nafsadeeda maxaan qaban karaa ayuu mowduuc ku saabsan yahay xeer xeerkaas waxa la yiri 10kii sanaba mar baa la idin hor dhigaya ummada oo dhan in la hor dhigo kala doorta cidii tala isku haysa cidii fakar haysa cidii arin haysa saaxadda ha timaado dhalinyaradu waa maxay 700% iyo in ka badan ayaa dalkeenu dhalinyaro yihiin hadhow markaad magaalada maraysaan eega wadada waxa maraya dhalinyari u badayn waa shaqo la'aan waa nolol la'aan waa mustaqbal la'aan haddii lagu gabay waajibka ku saaran maanta si aad uga bixi kartahay waxa weeye su'aalahan u daynayaa jawaabaha badane waxaa lagu siiyey 10 sano kadib waxaa ku soo maray kala dooro ururada siyaasadeed iyo xisaabtaas 15 urur iyo 3 xisbi
وسيدد إيو طبان كوحوط أيها وحالوين وحاد كلاد نحب عدا كادس ليدا هاي قلبت كوكاريس كادس ليدا هاي مستقبل كاقا وكم يرد لنكرا قف كرد لنكرا واني قايدين شيئا وحي أباهي هاي عيد وقرب صدوخ وأنا قاعد إيش أقول هويو أب معلم سكول سيدا نروش هذيكار وقصعته أياد أباه أنت أي سياسي كا خبرة درون وأد قرب ستيد وأد سكر يحدد سكر يحدد سيادة دو خالد هذا دو قب ستيد سو حكاية مسلم سوا وعيوب تاني سمانة ورمالي آه وحيابو هاي سمانة ما تكش عمري محاد وقبلت على إسم مستقبلك وعاو لقاب دوبا ومرك هدي لهي ترد قاك كبو بولاليو إن هدي مسلمان سكتوري دالا لقو أليو في ديوغا سيئة بريني تاس عاو دي بقو دالوضان مسلمان سكتوري محاد كأمي سنتين إن سعاش الباب وبروفيشنال كاك عاثمات ودك عاثمات كيس يحال كوموريو ولوبي هاي anagu dhalinyarahaan birbira aan ku noolahay oo aan gobolka ugu dhaqaalaha badan ee Soomaaliland miisaaniyadiisu waxa ka baatay 17 milyan sanadkii magaalooyinka ugu dhan ugu caafimaadka liitaa ku dhinay guud ee gudoomiye maxaa caafimaadka taagan milyaana caafimaad xisbiga talada dalka hayaa waxbarashada wadanka wuxuu ka dhigay free adigu hadii aad talada wadanka ku guuleysato oo aad xisbiga ku soo baxdo I have a lot of people. Dhaqtarkaaga aragtidaada qaali bay ahaan jirtay markaa wax loo qaban doonaa talo masaaso kala noqon doonta mise waxa noqonaysa iyagii walaacsan ururkaaga barwaaqe in ururkaaga barwaaqe ummadii isku raacday ilaahay barakeeyo afeeftaadina deeqday in ishaaran ku siinay arinkan mu noqsaamo marka xag xageeshadana arin ka deeyno waa urur xisbiga ilaahay xag xishidana inuu ka dayn tahay inuu soo jiray siyaasada ama saaxadda Soomaaliland aan mudan gudoomiye waxaan rajaynayaa siyaasad caafimaad ahaan bulshada ugu soo adeegtay inaad ka siyaasad ahaan bulshada ugu adeegi doonto aan maanta uu ka warhayna oo kulay siyaasiyada Soomaaliland ee jira bulshada waxay dhaxdhigeen caqabado fara badan way ka mid tahay qabyaalada iyo qoqobka iyo kala qaybsanaan fara badani amudana gudoomiye waxa rajaynaya hadii aad hoggaanka dalka aad ku guuleysato inaad ka daweyn doonto qabyaalada shacabka jamhuuriyadda Soomaaliland aan inta markaan ka imaado su'aashaydu waxay tahay hadii uu siyaasadeedka barwaaqo uu ku guuleysto jagada xisbinimo ee dalka door intee leeg ayaa wadnaynirada ka siin lahayd ee saaxadda siyaasadda su'aashayda labaad waxay tahay maadaama aad tahay doktor caafimaad oo dhundala xaaladda caafimaad ee dalka aan ka doktor gaboosahan maxaa tabaysa waad islaada maanta aan caafimaad ahaan Soomaaliland way u baahan tahay oo hadaan imaado su'aashaydu waxay tahay gudoomiye waxaan ognahay in sanad walba jaamacadaha ay ka baxaan in ka badan 12,000 oo arday oo ay ka baxaan secretary ee jaamacadaha maxaa adiga ka qorshaysaa deetada wadanka ku guuleysato waxa shaqaabuur ah oo dhalinyarada ka soo qabo marbaad cunto ahay siyaasadu waxa dejinaysaa dadkaagaan cuntada cunayaan inay noqoto mid caafimaad qabta maaha dakadii lagaga soo dejiyo saliid dhacday maaha inaad dukaanka ka soo iibsatid maareeyta raashin si kala marka halkaas aad ka abuurmeysaa biyo la'aan baa jirta caafimaad la'aan baa jira waxa soo dhanya abuuri kara waxa abuuri kara baan ku jiraa maskax caafimaad qabta oo hoggaanimo leh oo aragti leh oo go'aan leh sababtan kule kala dooro waxa weeye dadkan aad kala dooranaysid calaamadaha hoggaanka cidii leh adigu waa inaad samaysataa calaamadaha hoggaanka
maxay calaamada hoggaanku qofkan hoggaaminayay waa inuu markii hore aragti leeyahay uu doonayo dadkan inuu ka kaxeeyo halkaan oo halka gaarsiiyo talabaad waa inuu aqoonteedii leeyahay oo halkaan uu rabo inuu ka kaxeeyo halka uu mari lahaa uu leeyahay ta saddexaad waa inuu leeyahay sabirkeedii dulqaadkeedii la tashigeedii marka nolosho dhan haddaan runtii kuu sheego waxa maanta laydin leeyahay kala doorta waxa weeye hoggaankii mashaakilaadkaaga xallin lahaa hoggaankii mashaakilaadkaaga xallin lahaa haddaad hoggaankan aad ku ogtahay inuu tuug yahay maxaad berri ka sugaysa haddaad hoggaankan ku ogtahay qof mashaqaystaa inuu ahaan jiray horay maxaad mustaqbalkaaga ku aaminaysa haddaad hoggaankan ku aamintahay inuu qabiil iyo qashin iyo qurun dhex fadhiyey maxaad hoggaankaaga ku aaminaysa marka mashaakilku laba laba ku dar afar nin walbu waa odhan karaa laakiin qofka weeye bini aadamka ee wax hoggaaminaya qofka kaxaynaya ummaddan aruurinaya kaxaynaya xalka raadinaya la tashanaya aqoon raadsanaya haddaan xataa dalkiisu talada bixin karin dibadda ka doonanaya gaarsiinaya waxa xuni u calaamadaysan yihiin waxa wanaagsanna u calaamadaysan yihiin ku dhaceedii leh aan guri ka dhisanayn aan shilin ka dhiganayn ee doonaya taariikh wanaagsan inuu ka tago dunida aakhirana doonaya inuu ilaahay la hortago wax wanaagsan yakaan rabnay ma aha tayadaan rabnay ma gaarsiisnaa marka waa ciddii naga saari lahayd cuntadeenna nolosheenna biyaheenna horumarkeenna midnimadeenna waxaan qabaa markaad saa u eegtid u eegtid mas-uuliyaddayna adiga ku saarantay su-aashaadii weydiisad inaad kala dooratay hoggaamadaas waxaa abuuraya waxaad haysatid iyo waxaad rabtid inaad gaartid visionka aad doonaysa inaad gaarsiisid fakhriga ugu weyn een caawa idiin sheegaya ay shaqo la-aantu u jirto ma aha inaad dhagxantii iyo noloshii aan weynay halabuurku hoggaanka maskaxdiisu ka dhalanay halkan baa weeyaan fakhriga ugu xun ee bini aadamka ku dhaca markii wax walba kuu yaallaan aanan garanayn inaad laba shay isku xixigto aadan garanayn waxa weeyaan markaad siyaasaddu waxa weeye maaraynta nolosheenna nolosheennuna waa nooc walba maaha caafimaad keliya shaqadana waxaa lagu abuuri karaa maaha inaan fakhri nahay hadalkii horaan ku helay wax walba waa noo yaallan kaluunkii badda halkaasuu ka buuxaa macdantii baddu halkaasay ka buuxdaa warshaddii sibirku hortaaday soddon sano taallaa ilaahay baa og laakiin waxaan ballan qaadaya muddo kooban inaan ku kiciyo warshaddaas waxaan ballan qaadaya inaanan gacan saa oran oo tugsi dibadda u doonan ee uu halkan igu jiro qaninimadu dhexdeenna taal guryaheenna taal maskaxda waxa weeye aqoonta aan leenahay jaamacadihii laga baxay wax walba aan leenahay ayaan adeegsanaynaa saan u kala horumarinayno waayo mashaakil waxaa jira markaa hormarisid mashaakil kale waad ku xallinaya cashuurteedii waxaa loogula qabtay magaalada quruxda badan ee bilicda marka aqoon baan adeegsanaynaa ururkaygu hadday wuxuu yidhi maxaad ka siinaysaa percentage ururka aniga mooyaane intiisa kale waa wada dhalinyaro wey musuqmaasuqu waa xanuun weeye waa xanuun bini aadamka ku dhaca wey sida kansarku ugu dhaco sida tibida ugu dhacdo xanuun bini aadamka ku dhaca weeye waxaana looga badbaadi karaa qofkaas in uu og yahay halkaa uu marayo in lala socdo halkaa uu marayo inaanu ku nabadgelayn xoolahan dadka inaanu guryo ku dhisan karin oonsu ku nabadgelayn waxaan caawa wuxuu yidhi maxaa lagaa duubaa waxaad iga duubaysaa caawa anna inaanan idin masmaasuqayn haddaanan mar anugu wax idinka dhiganayna wasiir wax idinka dhiganaya inaanu dalka oo maantay ku soo marayso oo kala doorasho lagu siiyey toban sano kadib ayay ku soo maraysaa mar kale inaad wax kala dooratid qofka dhallinyarada ah
qofka dhalinyarada waa xoogii maanta waa xoogii maanta waxaad eegtaan dal qarnayn markuu u yimid qoom yaa juuj wama juuj dhibeen lacag jeebka uguma jirin hanti ma haysan ummadda dhibta wuxuu kaga qaaday caqli iyo hoggaanimo waxaa laala wuxuu u baahnaana iyo ku yiri dhagxan soo gura birtaan shiila kan yeela halkan dhiga sidaas buu wuxuu ku awday dhibaatadii dhan kaga basaara samaysaan oo aad noqotaan waxaan idiin sheegayaa adduunkan revolution ka dhacay isbeddel ka dhacay oo aan dhalinyaro cududeeda ahayn ma soo marin weyn haba yaraatee dhalinyarada ayaa isbeddelka hirgeliya laakiin dhalinyarada hoggaan baa kaxaynaya aragti baa kaxaynaya qof baa kaxaynaya